ciidamadi ugu badnaa ayaa isu dhiibay ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Taliye Mahad Cambaashe ayaa hoggaaminayay subaxnimadii hore ee saaka guutooyinka gudaha u galay magaalada Laascaano. Taasina waxa ay sababtay in ay guud ahaanba magaaladu gacanta u gasho ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka laga reebo meelo fara ku tirsa. Warbixinteenna waxa aynu ku soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool. Mahad Cambaashe oo leh khibrad sarreysa iyo hoggaan ciidannimo oo lagu majeerto ayaa saaka hoggaaminayay guutooyinka ciidanka ah ee gudaha u galay magaalada Laascaano. Waxana ay taasi sababtay guul hor leh oo ay gaadhaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Iyadoo oo gacan ku haynta magaalada waqtigan xaadirka ah ciidina aanay kula tartamayn marka laga reebo goobo fara ku tirsan oo ay weli ku sii gabanayaan. Garaadadii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasii ku sugnaaye ay ka degilayd nabadgelyada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Guulaha taariikhiga ah ee ay gaareen guutooyinka uu hoggaaminayay Taliye Mahad Cambaashe ayaa ah kuwa taariikhda galaya. Waxana ay ciidanku markii ugu horeysayba la wareegeen maxaabiis fara badan iyo sida oo kale shan gaari oo ka qayb qaadanayay xasilooni darrada halkan ka jirtay muddooyinkii ugu dambeysay. Awoodda ay isticmaalayeen iyo sida oo kale khibradda ay halkani ku galeen ayaana waxa ay keentay in ay soo dhiibaan ciidamadii ugu badnaa. Oo muddooyinkii ugu dambeysay dhinaca kale ka soo jeeday iyaga oo door biday waqtigan xaadirka ah inay iskaga baxaan. Nabadgelyo darrada laga aloosay magaalada Laascaano iyo sida oo kale ujeeddada aanay ogeyn meesha ay salka dhigayso. Ciidamada oo amar ku haysta inay la wareegaan guud ahaanba magaalada Laascaano kana sifeeyaan cid kasta oo ka soo horjeeda jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay ruqaansigooda waxa uu dhalinayay guulo isdaba joog ah kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah ay ku naaloonayaan. Soo majeestayaasha tan qalabka u sida jamhuuriyadda Soomaaliland ee nabadgelyada lagu seexanayona horseedka u ah. Intaasi waxa dheer in garaadada iyo sida oo kale madax dhaqameedka halkaasi ku sugani maalmaha soo socda ay ka guragureysan doonaan maadaama uu guutooyin si gaara u tababaran ay jamhuuriyadda Soomaaliland ku fasaxday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxana halkan dhammaanba iskaga baxay ciidamadii ka yimid maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo sida oo kale ciidamo ku yimid isir ahaan kuwaasi oo iyaguna ku noqday goobihii laga soo diray. Taliska ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa ay daaha ka rogeen maalmaha soo socda inay soo gebagabayn doonaan. Xasilooni darrada ka aloosnayd magaalada Laascaano oo labadii bilood ee ugu dambeysay. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.